wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Saacad Cali Shire iyo wasiiru dowladaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani oo ayaa mahanba socdaal shaqo ku joogay caasimadda dalkani Kenya ee magaalada Nairobi ayaa martiqaad ballaaran ay u fidisay xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Kiambu Marwa Ann Nokabi oo ka mid ahayd kooxda xildhibaanada ahaa ee dhowaan ka soo laabtay carrigaasi Soomaaliland rafiiqana ay ku ahaayeen soo noqoshadooda imaatinka wasiirada wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiiru dowladaha maaliyadda ayaa martiqaad sharafeedkoodan waxaa ku wehelinayay safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland oo fadhiya dalkani Kenya Maxamuud Cabdullaahi Jaamac Sifir iyo sidoo kale siyaasiga weyn ee la taliyaha dhanka diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil waxaa kale oo iyaguna martiqaadkaasi qayb ka ahaa xildhibaanadii dhowaan ka soo laabtay geygaasi Soomaaliland ee ay hogaaminaysay haweeneyda martiqaadka fadhiisay Marwa Ann Nokabi oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka laga soo doortay waqooyiga gobolka Siyalo Joseph Samuel Lomwa iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi Nifasha John Karanja Kihagi martiqaadkan ay fidinayso Marwa Ann Nokabi oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ugu cadcad geygan Kenya oo lagu magacaabo Wansar Golf Club ayaa waxaa isaguna goobjoog ka ahaa Miss Ann Abeheed oo ka mid ah maalqabeenada ganacsatada ah ee ku dhaqan waddanka Kenya kadib markii uu soo gabagabooyay martiqaadkan ayaa waxaa hadalo koob kooban oo ku wajahan ujeeddada martiqaadkani halkaasi ka soo jeedisay Marwa Ann Nokabi iyadoo oo sheegtay martiqaadkani inuu ka mid yahay kulanadii faraha badnaa eise soo daba socday ee lagu xoojinayay xidhiirka iyo iskaashiga geyga Soomaaliland iyo waddanka Kenya ee soo taxnaa tan iyo muddo aad u fac weyn haatana dib u bilaabmay They showed us when we were in Hargeisa and Berbera, and also taking them to our premier destinations hotels that we have, and the type of investments that we would also like to bring to Somaliland once we deepen and strengthen and open up trade relationships between our two countries. Thank you very much, and Karibuni Kenya. waxaa iyaguna sidoo kale kelmado koob kooban oo ku baxaya luuqadda afka ingiriisiga ah ka soo jeediyey halkaasi xildhibaanadii ka soo qayb galay martiqaadkaasi oo ay ujeedadoodu ahaayeen sida ay Soomaaliland uga soo faa'ideen waxyaabo badan oo aan markii hore maskaxdooda ku jirin waxaa sidoo kale isaguna halkaasi hadal ka qaatay safiirka Soomaaliland u fadhiya waddankani Kenya Maxamuud Cabdullaahi Jaamac Sifir waxaana hadalladiisi ka mid ahaa Soomaaliland wax badan bay u tari kartaa oo lagu fahmo xaaladda dadku markay soo eegaan ay tagaan indho soo arkaan bay garan karaan xaaladdu siday tahay marka wax badan oo aynu sheegi lahayn ka muhiimsan ama ka waxtar badan aragtidooda ay tagaan ay indhahooda kusoo arkaan waxaa iyaguna halkaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey wasiirka qorsheynta qaranka Saacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani waxaan aad iyo aad jecel inaan ugu mahadcelinno sida wanaagsan ee naloo soo dhaweeyey iyo martiqaadka wanaagsan ee naloo sameeyey waayo waxaynu nahay laba waddan oo runtii taariikh dheer ay ka dhaxayso wax badanna waa iska tali kara kalana baran kara marka waxaan rajaynaynaa in maxay ilaahay si qoto dheeraadkii wanaagsan durugto insha Allah kariim xaqaalaha iyo xagga maxay ilaahay dhaqanka iyo xagga maxay ilaahay security-ga iyo laftiga iska kaashano waxyaab rabna in dhexmara sida wasiirku sheegay run ahaantii aad iyo aad baan jeclahay marka ugu horreysa Saudi ay hogaaminaysay iyo aad run ahaantii Joseph baa halkan qolyihii kale ka jooga Cabdullaahi Cabdacali difiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Nairobi